كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ألان حريستي جانها كورابي وحمان تأس غران لوغو سمي مغالدو برعي حرون تقبل كتقدر أبوان تلا صوران إسماعيل سقولي ومالي نمدي شالي هيد كل جيريو دي مغالدو برعو aska marxuumka ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer marxuumka lagu casay xabaalaha magaalada Burca ayaa waxa ka soo qayb galay askiisa dadweyne aad u tiro badan waxana halkaas tacsi ka diray wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer madax dhaqameed baahdi fanka iyo suugaanta ay wada shaqeyn jireen kuwaas oo dhamaantood ka maqraati kacay shakhsiyadii sooraan إلهي نحريسي جنا الله كورابيو إلهي قول كثابت كألا هالسيو إلهي داقد هوفرو جنا دا هالكي وكبحنا إلهي أول خير قبا الله سيو دميدينا إلهي سمريي من عنك سيو ننقرم بوها أبوان دادك أف سوماليك كوها الله أوردن كرن تيبوها جنا دا ليلة هذو فردوسة إلهي كورابيو إلهي كصورو هولو بيري سؤاشة حتى مركان نقدق عقنا لقو بلابية taasida waxay noo direynaa dhamaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan qoyskii iyo asxaabtii iyo reerkii oo ka baxay waxa taasi da soo diray madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdi waxaanu ka maray kacayna inaanay wixiisu fan oo quraan ahayn iyo wax entertainment laakiin inay noloshiisu dhanaan ay qiimeyn ugu lahayd wacyigelintii qiimaha badneed uu nasiin jiray kaalin kasta nolosha aynu uga baahanay in dadka laga wacyigeliyo ilaahay waxaan uga baryanaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo dhamaan ehelkiisii qaraabadiisii qoyskiisii qaranka Soomaaliland iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashana waxaan uga tacsideynaa geerida ku timi marxuun Sooraan Ismaaciil Sugule ducaa inoo ka baahan yahay iyo inaanu saamaxno oo u ducayno ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo shufaaca uga nahay in ilaahay uu naxariisto dambigiisana dhaafo wixii wanaag u lahaana ilaahay u laalaabo aniga qoyskaygu ahaa ilaahay uu naxariistay nin buu ahaa wanaagga uu ka shaqeeyay inuu ummadda dhan u simantay buu ahaa inuu ummadda wacyigeliyo ahaa ilaahay waxaynu ka baraynaa jannada firdowsa taariikh wanaagsan ayuu dunida kaga tagay ummadda ilaahay abuurtay ee af Soomaali ku hadasha ayuu wacyigelinta iyo wanaagga ku wacyi jiray waxa ummadda ilaahay inta laga ka marqaati furaysay arkiisa inta casidiisa qolalka kun iyo malaayinka tacsiyeeday iyo meelba ka soo tacsiyeeynaa wuxuu ahaa nin xariis badan wuxuu ahaa nin masaakiinta wanaagsan wuxuu ahaa ilaahay weeyga maragay nin salaada markasta fara waxaan ku qori doonaa buug ilaahay wuxuu ka dambeeyay walaal dhaba jawaan oo nin kasta uga taariikh badan runtii sida laga maqraati kacay waxaan ogahay oo sooraan ka soo gaaray salaada iyo siduu faro inuu fari jiray in ahlu khayr buu ahaa allahu naxariistu maleh ummadda soomaalida dhan waa ku tacsiyeedeynaynaa gaar ahaan ummadda reer soomaaliland waxaan kale ku tacsiyeedeynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii caruurtiisii iyo xaasaskiisii annaga dee abwaan qaaliya naga dhintay ilaahay jannadii ha ku sugo kaalinta waa nagu banaanaantay marka waxaan leenahay anagu ilaahay ha naxariisto ilaahay waxaan nooga baryaynaa inuu qowlka saabitka ku sugo inuu ka dhaafo gafafkii ka dhacay inuu ilaahay jannadiisa firdowsa geeyaa baan ugu ducaynaynaa dadweynaha halkan jooga shicib iyo dowladba inaanu kafaalo qaadano agoonta yaryar uu ka tegay ayaan codsanayaa dadweynaha halkan joogana waxaan u leenahay loo soo duceeyo si wanaagsan loogu soo duceeyo inagu waxaanu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa maanta maaha hore uga sheekeeyey waa qof la wada garanayo ilaahay qabriga u waasiciyo isagu maanta ducu inooga baahan yahay ummadda soomaaliyeed oo dhan meel joogta afka soomaaliya ku hadasho dhammo ka baxay soomaaliland iyo soomaaliya iyo meeshii qof soomaali ku hadal joogaba uu ka baxay ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waa geeri inoo gaara gobol ahaan iyo magaalo ahaanba si gaara baynu dareemanaa wuxuu ahaa nin ehlu cibaada oo markasta masaajidka lagu arko oo markasta ay xilliga salaada gaadho maxay tahay masaajidka u carara ilaahay waxaynuga baryaynaa in ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun وخالد بكيلة وراركة فغانا ركو حرطة يمان تيفي برعو.